Guddoonka ugu sareeya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa warmurtiyad ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee ka dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharay oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Warmurtiyad ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri ujeeddo matalaada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya markuu arkay 16 xildhibaan oo laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo 16 xildhibaan oo laga soo doortay degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo aan sharci ahayn inay Gedo ka soo baxaan 32 xilliban xilibanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo in habraaca doorashada ay mariyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, isla markaana doorashadoodu ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xilibanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharay aanay haysan shahaadada guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana ay doorashadoodu qaban guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, buu qareeyay golaha shacabka fadhigeeduna sabab u ahayd 32 xilibaan ee laga soo kala doortay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharay oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Go'aankii ku aqoonsaday guddoomiyaha ku meelgaarka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilibaan ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liiban Dhabancad, xilibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xilibaanadaasi loo dhaariyay islamarkaana habraaci loo mariyay si waafaqsan go'aankii guddoomiyaha ku meelgaarka xilibaan ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liiban Dhabancad, iyadoo la raacayo xaqa dastuurka gumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siiyey muwaadiniinta Soomaaliga in cod iyo matalaad ay yeeshaan muwaadiniinta gobolka Gedo si la mid ah muwaadiniinta ku nool gobollada kale. Guddoonka golaha wuxuu isla gaaray kow in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharci ahaan ku matalaya gobolka Gedo baarlamaanka 12-aad ee dalka, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada heer dowlad goboleed shahaadada rasmiga xildhibaanadan ay siiyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda doorashada dadban ee 2022-2022. Sidaasi darteed aynan jirin meel lagu daro habraaca xildhibaanada lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Labo, guddoonka wuxuu tixgelinayaa dadka walaalaha ee gobolka Gedo in xurgufta siyaasadeed ee ka dhex gashay ay khilaafkooda wada hadal ku dhameeyaan maadaama ay doorashadu soo dhamaatay. War-saxaafadeedkan ayaa si gaar ah uga soo baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo war rasmi ah ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee ka dhacay magaalooyinka Garbaharay iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa abuuri kara qalqal siyaasadeed mar kale, maadaama xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay degmada Garbaharay ay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin go'aan kasta oo qaldan oo ay qaataan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa jirta xilligan xanaf siyaasadeed oo ka dhexeysa guddoonka golaha shacabka iyo weliba xildhibaanadii laga soo doortay degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo. Lama oga warka ka soo yeeri karo xildhibaanadii 16-ka ahaa ee lagu soo doortay degmada Garbaharay ee gobolka Gedo, maadaama guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya haatan aqoonsadeen 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Lama oga waxa isku bedeli karto warmurtiyeedka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse xiriira toos oo aan la sameynay xildhibaanadii laga soo doortay degmada Garbaharay ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan tilaabo aan la maadin, islamarkaana barjab ku ah guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gimi ahaan badiiday 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus: guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.